dowada saaxiibayaal meel kastoo aada joogtaan halkan waa janaal kadabagalka wararka afari tobanka bisha tobanaad sanadka labakunlabaataniafarqodobada o ugu waaweyn wararka aan idin haynana wax ka mid a somalilan oo heshiiska leh oo xasaasiya la gashay imaaraadka carabta haddaba heshiiskan kaga sii dari doona xiisadda ka dhalatay cisafgaradka etoobiya iyo soomalilan muxuu ku salaysan yahay iyo go'aanka laga fili karo dowladda federaalk soomaaliya warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan qorasho la yaab leh oo shaqada looga joojiyey oo maamuladii degmooyinka hodan iyo howlwadaaga dowladda soomaaliya oo garoonka dhancadde ee magaalada muqdisho ka mamnuucday diyaaradaha meelaha fog laga hago ee darooniska ciidanka xoogga dalka oo maleeshiyaadka shabaab kala wareegay deegaan istraatiijiya iyo xaalada luuq oo ka csan iyo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo cusboonaaday ee degmadaasi intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka adiad ku cusubtay jannaalkan kusoo biro subskribtan muuqaalka lagsar sheer gareeh oo la wadag saaxiibada aada ku maasan tahay عين الدمر والباء لصوت وراركة أنا هل كان كسو قد بينو هات النور كي يوفد سنة وزارة مع دنتا يتمرت إمام الكسو مال لن أيه شيء إزفهن وذا شقينا وحلا سيعطي شركة لجلي هذا مرات كعربت شركة داس أول لقمة جابو عمارات سا إندستريال لابراتوري عن كش قيسا الرمهم مع دنتا هشيس كان شركة دلقلي مرات كعربته وقولان يب in degaanada somalilan ay ka hirgeliso qalab shaybaar oo lagu baarayo macdanta kala duwan ee degaanadaas laga qodo wasaaradda macdanta iyo tamarta somalilan oo heshiiskan la siyaxatay shirkada cimaratis industerial laberatory ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay qalabka shaybaarka eo baaritaanka macdanta ee somalilan ee isla markaana hadda xal loo helay caqabadihii jiray somalilan ayaasheegtay in markii hore macdanta laga qodo deegaanadeeda loo qaadi jiray dibadda si loo ogaado nooceeda iyo tayada shaygaas balse hadda waxay heshiis la galeen shirkad laga leeyahay cimaaraadka carabta deegaanada somalilan oo horay looga qodi jiray macdanta waadhowr jeer dadkii qodayay kusoo dumay godad waaweyn maadaama aysan haysan qalab aqoontiina aysan lahayn qolada ay soomalilan heshiiska cusub la gashay waa hay-ad bixisa adeegyo kala duwan oo ay kamid tahay baarista goobaha ay ku jiraan macdanta shidaalka iyo saliidda sidoo kale waxa lagu sheegay inay ka qeyb qaadanayso soo saarista injineera ku-xeel dheer shaqooyinkan iyo qalab kala duwan oo wax lagu baaro dowlada soomaaliya ayaa horey uga carootay aadna kaga gilgilatay heshiis ay bilowgii sanadkan somalilan la gashay etoobiya kaas oo khatar ku ah badda soomaaliya mar kale waxaa soo shaacbaxay heshiiskan <imitation> ku saabsan macdanta oo soomalilan ay la gashay imaaraadka carabta inkasta oaysan caddayn mowqifkooda imaaraadka ayaa loo arkaa inuu janjeero dhecenka etoobiya islamarkaana uu ku jiro dowladaha katarta ku ah soomaaliya kana soo horjeeda dib u soo kabashadeeda dowladda soomaaliya ayaa laga sugayaa siday kaga jawaabto heshiiskan cusub ae soomalilan la gashay imaaraadka carabta geysta kalenaqorsho la yaab leh ayaa shaqada looga joojiyey maamuladii degmooyinka hodan iyo howlwadaaga gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir ee dhammaan xubnaha maamulka ee degmadaas ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii guddoomiye ku-xigeenka dheenka amniga ee maamulka gobolka banaadir maxamed yaboo uu kormeer ku tega degmadaasi sida ay ogaatay warbaahinta yaboo oy la socdeen mas-uuliyiin katirsan gobolka banaadir ayaa tegay degmooyinka weli ow cadde oo kale ah hodan waa beri howlwadaag iyo xamar jajaba qorshuhu waxa uu ahaa in shaqada laga joojiyo guddoomiyaha degmada hodan cali fahleh iyo gudoomiyaha degmada howlwadaag oo aana hirgelay qorshahaas oo hadalhayn badan abuuray iyabo ayaa maamulka degmooyinka hodan iyo howlwadaag iyo madaxda amniga ee degmooyinkaas waxa uu u sheegay in shaqada laga joojiyay labada guddoomiye iyo dhammaan xubnaha kale ee maamulka degmada muddo afartan iyo shan cishaa sidoo kale waxa uu amray in shaqadooda korjoogteen lagu sameyn doono ciddii lagu arko waa xaqalada habaacsanaan shaqo iyo dhaga adeeg lana ruqsayn doono shaqalaha degmada ayaana la falay inay la shaqeeyaan xubno kusimayaal laga dhigay maamulada degmooyinka waa beri iyo xamar jajab ayaa dhankooda la siiyey digniin kama dambeysa waxaana loo sheegay in afartan io shan cisho oo korjoogteyn iyo la socosho shaqadooda ay jiri doonto isla markaana la ruqsayn doono qofkii u hoggaansami waayo amarada maamulka ama lagu arko shaqo xumo iyo habaacsanaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyabo ayaa dadkii uu la kulmay u sheegay in gudoomiyaasha degmooyinka hodan iyo howlwadaag ay mari doonaan canaan iyo tababar maamul kadib markii uu sheegay inay sameeyeen dayaacaad iyo xil gudasho la-aan siduu hadal ku dhigay hodan iyo howlwadaag waa labada degmo ee ugu dhaqaalaha badan muqdisho sidoo kale ugu horumarsan waxaana la sheegayaa in arrimo dhaqaale laysku hayo oo maamulka gobolka banaadir uusan daacad ka hayn shaqa joojinta maamulada degmooyinkaasi si gaara degmada hodan waxay muddooyinkan dambe noqotay tan ugu horumarsan caasimada wuxuna guddoomiye madaale maalmo ka hor meel fagaaraa ka sheegay in xubno ka leh oo maamulka gobolka banaadir uu farayo in waxqabadka ay kaga daysadaan guddoomiyaha degmada hodan cali fahle hadalhayn badan ayay abuurtay arrintan guddoomiyihii maalmo ka hor lagu yiri ha lagu daydo in lagu eedeeyo shaqadiina loogu joojiyo xilgudasho la-aan iyo shaqo xumo waa arrin layaabkeeda wadata waxaana sii xoogaysanaya wararka sheegaya in laysku hayo arimo dhaqaale oo degmada kasoo xarooday geysta kale dowlada federaalk soomaaliya ayaa garoonka danacadde ee magaalada muqdisho waxay ka mamnuucday diyaaradaha meelaha fogo laga hago ee darooniska la yiraahdo qoraalka soo baxay hayaadda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa lagu sheegay cindiyaaradaha duuliya la-aanta laga mamnuucay in garoonka ay usoo dhawaadaan masaafo dhan sagaal neutical mail oo dhan walba ah waa masaafo ku dhow toban kilomitr oo dhinac walba ah sida ku cad amarkan kasoo baxay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed qoraalkan waxaa lagu sheegay cindiyaaradaha fasaxa ka haystay hayaadda duulista keliya ay adeegsan karaan garoonka iyo hawadiisa faahfaahin intaas ka badan lagama bixin go-aankan horey waxa uu jiray werar sheegaya inay suurtagal tahay in kooxa hargagixisada ee diyaaradadarons ah ku weeraraan garoonka sidoo kale cabsida weerarada laga digay waxay ka jirtay xerada xaalanah ee safaaradaha shisheeye ay degan yihiin taasoo ku taalla xayn taabka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee danacde go-aankan waa mid saameyntiisa leh wuxuuna muujinayaa tuhunka jira iyo inta uu le egyahay waxaana cabsi badan laga qabaa in argagixisadu ay geysato weeraro kadhana xarunta xalaneh oo cadaawad badan ay u qabaan maadaama ay degan yihiin danjirayaasha ee diblomaasiyiinta dowladaha taageera soomaaliya maleeshiyaadka shabaab ayaa la sheegay inay haystaan diyaarado darooneysa oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn waxaana cabsi badan laga qabaa inay geystaan weeraro ismidaamina inkasta oo aan si rasmiya loo xaqiijin in shabaab ay haystaan diyaaradaha laga digayo haddana waxa dhawaan magaalada gaalkacyo lagu qabtay diyaarada laga soo dejiyay dhanka boosaaso oo loo wada maleeshiyaadka shabaaba dhanka kalena ciidanka xoogga dalka ayaa shabaabka la wareegay deegaan istraatiijiya ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta jubbaland ayaa la wareegay deegaanka qudus <muchas> ee gobolka jubbada hoose deegaankan oo maleeshiyaadka shabaab u ahaa meel istraatiijiya ayaa waxaa haatan si buuxda gacanta ugu dhigay ciidanka xooga dalka howlgalka qorshaysan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey saldhigyo kooxda ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga degmada kismaayo ee gobolka jubbad hoose goobaha la burburiyey ayaa waxaa la sheegay in kooxda ay ku baadi jireen dadka shacabka waxaana halkaas weli ka socda baacsiga maleeshiyaadka shabaabka howlgalka ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyadda sida uu warbaahinta dowlada u sheegay taliyo ku-xigeenka ururka boqol lixdan iyo labaad ee komaandoska danab cabdirasaaq maxamed ismaaciil isagoo xusay in ciidanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka qudus ciidanka xoogga dalka ayaa qeybo ka mid a gobolada dalka waxay ka wadaan howlgallo ka dhan maleeshiyaadka shabaabah kuwaasoo kooxda looga faramaroojiyay deegaano iyo degmooyin ay sanado badan gacanta ku hayeen isla wararka jubbaland ayaan ku gudi jirnay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya baleed ayaa markale kasoo cusboonaaday degmada luuqa ee gobolka gado goobjoogyaal ayaa sheegaya in daryanka rasaas culus xalay laga maqlayay qaybo ka mid a degmada luuqa taasoo aysiwadaarsanayeen dhinacyada dagaalamaya weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay oo cabsi badan ku abuuray shacabka degmadaasi ku nool wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku hayo dilal la xiriir ah aanooyin qabiil oo ka dhex xaloolsan laba beelood oo ka mid ah beelaha degmadaasi kuwada nool beelahan oo hore ugu dagaalamay degmada luuq ayaa dhawaan la dhex dhigay heshiis nabadeed ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiin katirsan jubbaland iyo waxgaradka gobolkaas kaasoo lagu dhameeyey khilaafaadkii keenay colaada hase ahaatee heshiiskii nabadeed ee la dhex dhigay labada bilood ayaa hadda u muuqda mid burburay kadib markii maalmo ka hor nin laga dilay mid ka mida beelahan dilkaa soo abuuray xiisada cusub iyo dagaalka mar kaleh ka soo cusboonaade degmada luuq guudaan saxiiba ya alwaaniga inta warka jhanalka dabagalka wararka hadiy ad ku cusubtay janalkan kusoo biro subscribtar muuqaalka laagsar sheer gareeh oo lawadeg saxiibada waad ku maasan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo